madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geella ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka Jabuuti iyo Jabaan, iyadoona xiriirkaasi la sheegay inuuba gaaray 40 sano. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti. Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay madasha bandhigga carwada caalamiga ee Jabuuti, waxaana maanta ay gashay maalintii 4-aad carwada caalamiga ee Jabuuti. Kulamada gooni-gooniga uu soo qabanqaabiyay guriga ganacsiga Jabuuti ayaa maanta waxaa si aad loo saaray diiradda xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan. Qiimeynta xiriirka salka adag ee Jabuuti ay la wadaagto waddanka Jabaan ayaa maanta haraysay madasha carwada caalamiga ee Jabuuti. Maanta waxaa ka qabsoomay guriga ummadda caasimadda Jabuuti kulamo gooni-gooni ah oo lagu xoojinayo xiriirka Jabuuti la wadaagto waddanka Jabaan. Ugu horreyn, xubnaha maalqabeenada waddanka Jabaan ayaa ka qayb qaatay kulan lagu qiimeynayay xiriirka Jabuuti iyo Jabaan, kulankaasoo gudoo ka ahaa gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Yuusuf Muuse Dawale. Gees kale, jaamacadaha waddanka Jabaan ayaa kusoo bandhigay kulan cilmi baaris ah guriga ummadda caasimadda Jabuuti, kulankaasi oo ku aadanaa isku xirka jaamacadda Jabuuti iyo jaamacadaha waddanka Jabaan, gaar ahaan dhinaca culuunta casriga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu soo gaaray duhurnimadii maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawale, safiirka dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti, danjiraha Jabuuti ee Jabaan Axmed Areta Cali, gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka cagan canshuuraadka dalka Abubakar Cumar Xadi, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guriga ganacsiga ee Jabuuti iyo xubnaha safaaradda waddanka Jabaan ay ku leedahay Jabuuti. Intaasi kadib, madaxweyne Geelle ayaa loo soo bandhigay bandhig carweedka dalka Jabaan uu sanadkan la yimiday carwada caalamiga ee Jabuuti iyo weliba ciyaaraha dhaqanka ee dalka Jabaan laga xiiseeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle intii uu joogay maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti ayaa danjiraha waddanka Jabaan u fadhiyay Jabuuti waxa uu soo bandhigay bandhig carweedka dalka Jabaan uu la yimiday maanta carwada caalamiga ee Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa soo nindeeyay qaybaha kala duwan ee carwada gaarka ah dalka Jabaan oo kaga qayb qaadanayo carwada caalamiga Jabuuti. Waxaa kale halkaas lagu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Jabaan iyo Jabuuti iyo waxyaabihii ugu weynaa ee u qabsoomay labada dal ee Jabuuti iyo Jabaan 40 sano ee xiriirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Jabaan uu ninkan oo isagu si aad u qoraya qoraalka afka Jabaan. Halkan qoraal ka muuqda waxa uu yahay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle magaciisa qoraalka marka lagu qoro waddanka Jabaan sidan ayuu noqonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wax ka weydiinay heerka xiriirka Jabuuti iyo Jabaan waxa uu hoosta ka xariiqay xiriirkaasi inuu yahay mid sal adag. 40 buu jira. Maashaallah. Halka 40 la joogo waa waayeel. Maashaallah. Waayeel marka uu yahayna waa adag. Maashaallah. Adag markuu yahayna waa isu soo dhawaasho joogto ah weeye. Waa ehel baa la noqday bay ka dhiganta. Waa ka anagii Jabaan ilaa 40 sanadood xiriirkaygu kolba uu sii biiraa, kolba uu sii biiraa, kolba uu adkaanaya. Waa ka dariiqa ka warbal carwada Jabuuti waada maanta carwada maanta kuwinta sidii hore. Sidii hore kuwin iskal dambe ka sii weynaan doontaa insha Allah. Geestiisa gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawale ayaa ka warramay doorka waddanka Jabaan uu ku leeyahay carwada caalamiga Jabuuti. Delegasyonga Jabaniiska waxay noqotay number one delegasyonada yimida Jabuuti. Dadkii ka soo qayb galay carwadani Jabaan waxay noqotay number one. Sanadkii hore number one baa ahayd, sanadkana number one. Wadogtiinu dhalinyar badan oo reer Jabuuti ah iminka ku taamta amba joogta jaamacadaha Jabaan. Jabaan waxa weeyaan waxyaalo badan oo xagga dhaqaalaha ay kaga jiraan baa jirta. Geothermiga ka mid ah waxaa jira wadooyinka ay maxaan ku dhahay ay hagaajiyeen qol dhexdaaya si ay gaariyaasha Jabaan uga yimaadaanba Toyota noqoto ama Mitsubishi noqoto amba Isuzu noqoto amba Yamaha noqoto shirkadaha waaweyn ee Japaniiska waxay joogaan Jabuuti. Dad reer Jabuuti iyo dad maxaan ku dhahay ay matila jiro oo dad reer Jabuuti ah iyo shirkado ku ceeshaan maalinta beri oo Jimcaha haddii ay beedmo waxay tahay maalin u furan boysaska reer Jabuuti inay soo booqdaan carwada caalamiga Jabuuti, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona baqtiya nasiib kala duwan oo guriga ganacsiga Jabuuti soo bandhigay. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhrintii koowaad marsiiyay hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada, kaas oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
fadhigan oo ay soo xaadireen 29 senator oo golaha aqalka sare ee dalka ka mid ah waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho waxaana fadhigan shir guddoonka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Buqaari iyadoo muhiimadda kulankan uu ahaa aqrinta koobaad ee hindis sharciyeedka golaha naafada qaranka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulankan iyo waxa uu daaran yahay maanta ajendadeenu waxa yahay aanu kulansanahay aqrinta koobaad ee hindis sharciyeedkii dhismihii guddiga naafada qaranka waxaana halkan marti noogu ah wasaaradda hindis sharciyeedkaas soo urursay wasiirkeedii wasiirka Daaqo Yasiin iyo hawlwadeennada wasaaradeeda ka socda marka waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirada in ay ay waajibkeeda ka gudato sharciga hindis sharciyeedka wasaaradda wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Daaqo Yasiin Haaji Yuusuf oo sharcigan gacanta ku haysa ayaa ka warantay heerarka uu soo maray hindisahan qabiyo qoraalka sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay'ad matasha xuquuqdooda u doonta isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku filan iyo madax bannaani dhaqaale wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku haraaray xareereysan tixgelinaysa axdiga qaramada midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha gaar ahaan xeerka qaramada midoobay ee xuquuqda dadka naafada ee loo yaqaano CRPD iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xurriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn sanatarada sharafta leh sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabo sharcigan la dejiyo in la dejiyo islamarkaasna tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee qabaal muwaadiniinteeda naafada ah waxaan si xushmad iyo sharaf ku dhahayn tahay aan hortiina ku codsanayaa in naloo ansixiyo sharcigan annagoo diyaar u ah inaan si dhow ugala shaqeyno guddiga golaha aqalka sare ugu xilsaaran arrimahan Cumar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho kala fadhigii golaha wasiirada ee Soomaaliland ay yeesheen ayaa waxaa lagaga dooday arrimo la xiriira maalgashiga iyo nabadgelyada Soomaaliland ay Dr. Bershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa war saxaafadeed ay soo gaarsiiyeen nuqul kamid ah xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal warbaahinta gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in kala fadhigii 29aad ee golaha wasiirada oo shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagaga dooday arrimo la xiriira maalgashiga iyo horumarinta Soomaaliland ay la wadaagi karto adduunka intiisa kale iyaduna warbixino kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan lagaga dhagaystay fadhigaasi wasiirada arrimaha gudaha iyo maalgashiga golaha warbixin ka dhagaysanayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa wasiirku ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada dalka iyo qorshayaasha ka hortaga falalka dhalinyaradu caadeysatay ee dhibaataynta ah ay habeenkii ka geystaan meelo ka mid a magaalooyinka qaarkood sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada safaro shaqo oo ku soo maray dalka dibaddiisa kuwaasoo la xidhiidha mashaariicda maalgashiga ee uu dalku ku tallaabsanayay muddooyinka u dambeeyey iyo sidii shacabka iyo xukuumadda loogu diyaar garoobi lahaa mashaariicda maalgashi ee dalka ku soo wajahan iyadoo indhaha caalamku ku soo jeedaan waddanka danaynayaana khayraadka dihin ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyna waxaa lagu sheegay war saxaafadeedkaasi inuu madaxweynaha Soomaaliland uu wasiiradiisa ku adkeeyey inay dardar geliyaan mashaariicda horumarineed ee uu ka soo dhagax dhigay gobolladii safarka uu ku soo maray isla markaana ay dhammaystiraan mashaariicdii hore uga socday gobollada dalka allah mahadle war saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud warsame jaamac waa idrus bershiya telefishinka universal hargeysa
goor dhaweed war naga soo gaaray magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in jeneraal cumar dheere iyo sidoo kale jeneraal cabdi cali jamaame iyo askartii la socotaba ay ku geeriyoodeen qarax miino oo qabsaday gaarigooda xilli markaasi ay marayeen deegaanka dhanaane ee ku yaalla waddada xeebta ah ee xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kale marko saraakiisha ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa taliyihii qaybta 12aad ama 12-ka abril iyo sidoo kale abaanduulihii qaybtaasi markaasna wuxuu naga soo gaaray goor dhaweed magaalada muqdisho agudigaasixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada puntland oo magacaabay madaxweynaha puntland ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey oo ay ku yeesheen magaalada garoowe ayay ku soo saareen shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya golaha wakiilada puntland iyo xilliga ay qabanayaan araajiyada xubnaha baarlamaanka guddoomiyaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka puntland ay yeelan doonto caaqil cismaan ismaaciil barre ee xogeeyaha guddigaasi maxamed cabdulqaadir cismaan ayaa ku dhawaaqay shuruudaha laga doonayo xildhibaanka iyo waqtiga la qabanayo araajida runtii waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doono shaqo hufan oo dadku ay ku qancaan allah subxaanahu watacaalana waa la kaalmaysanaynaa idinkuna noogu ducaya shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda puntland kuwaasoo ah sidan inuu yahay muwaadin puntland u dhashay muslim ah guta waajibaadka diiniga ah xilkas ah anshax wanaagsan miyirkiisu dhan yahay da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano 30 jir inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5 sano ee lasoo dhaafay inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma inuu la yimaado 2 sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku sida u yaqaaniin CV-giisi qabashada araajida qofka buuxiyey shuruudaha kor ku xusan waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12-aad 2018 oo ku beegan isniinta maalinta isniinta ay soo socotaa hadduu alla idmo waxayna ku eg tahay 15-ka bisha 12aad halka aan si fiican ugu celiyo araajida iyo qaabilaadda dadku waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad waxaana arjiga ugu dambeeya aanu qabanaynaa oo adkeynaynaa in kaba dambeysay tahay 15-ka bisha 12aad 2015 si bisha 12aad 2018 waxaana loola dan leeyahay guddiga howla baxalle hor yaalla si waajibaadkooda u gutaan oo shaqooyinkooda u dardargeliyaan 5 maalmood ayaanu siinay dhammaan danayaasha insha allah waxaana filaynaa in dhaqanka iyo qabaailkuba ay naga aqbali doonaan maxamed xasan tifiga universal magaalada garoowe caasimada puntland wagaa qodobkaasi waxa uu ahaa guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada maamul goboleedka puntland oo maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale xilliga ay qabanayaan araajida xildhibaanadaasi warkaasna waxa inoo soo diray ayuu ahaa maxamed xasan oo ku sugan magaalada garoowe ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa maanta muqdisho waxay ku qabteen dood ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan sakariye maxamuud cali ayaa warkan ka soo diray muqdisho siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay soomaaliya aqoonyahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii loo ambiqaadi karo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya oo muddo badan hakad ku jiray dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweenka kala imaaday qeybaha kala duwan ee bulshada waxaana soo qaban qaabiyey kulankan ururada bulshada rayidka aragtii kala duwan ayay ka dhiibteen dadkii ka qayb galay kulankan waxaana ka mid ahaa saciid jaamac qorsheel oo horey u soo noqday wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya
inaga hadda weli miyaad maqashan soomaaliland arrimaheeda waxaa qaabilsan hebel baa qaabilsan ama wasaaradeed baa qaabilsan ama xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos tagta ama xafiiska madaxweynaha hoos tagta lama hayo. maalintii loo baahdaa la yidhaahaa soo ururiya aan diyaaradda raaxno meeshii lagu wada hadlayay aan tagno waxaan ka wadaa markaa arrintaas waxaan qabaa daacad lagama aha wada hadalka. waxaan leeyahay horta ninki soomaali waxbaa qaldanaay wixii hala soxo. waxaan leeyahay ma ha lagu soo celiyo midnimadii soomaaliyeed, dhaqankii soomaaliyeed, iyo ururadii bulshada, iyo hablihii iyo haweenkii soomaaliyeed ha lagu dib loogu soo celiyo. annaga waxaa nooga aadan in wada hadalku socdo oo wanaagga haddii laga wada gaaro caalamku sida aad la socotaan somalia annaga inaa aqoonsana cidna ma dhahayso. sababta waxa weeye soomaali dhan ayaa wax la leh, wax la wada leeyahay, hadday ka baxahayaan ciddii waxa wada lahayd inay wax wada qaybsato, wada hadasho, wax isku ogaato, hadday kala tagahayaan iyo hadday isku shaqaynahayaana meeshan caalamkuna taasuu raalli ka yahay. gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini ayaa gabagabadii warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankan. waxaa jira dareen ay qabto shacabka soomaaliyeed qabaan, gaar ahaan bulshada rayidka wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, inaan sidii ay ahayd loo waajihin dowladdana qorshaheedu uusan caddayn. yacnii mar haddaanay jirin qorsho dowladeed oo cad, yacnii inay wax socdaan waa adkaanaysa. bulshada rayidku marka inay arrinkaas ka tala dhiibato, madaxda qarankana ay yacnii tala soo jeedinta ay u gudbiyaan, shacabka Soomaaliyeed ay u gudbiyaan, welibana yacnii ka mid yihiin shacabka Soomaaliland ay ka mid yihiin ay u gudbiyaan. marka annagu mas-uuliyaddeenna ka bulsho rayid ahaan ayaan gudanaynay. arrinkan annaga siyaasad siyaasiyiin maahin, waxaan nahay inta badan dad oo maslaxada guud ee ummadda ka taliya. annagu kama fiirinayno dhinaca siyaasadda iyo meelaha khilaaf ka jiro iyo meelaha laysku haysto. waxaan ka fiirinaynaa maslaxada guud ee jiritaan qaran Soomaaliyeed oo nabada oo xasiloon. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe. musharax madaxweynaha Puntland injineer Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maantii lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxaana bannaanka koonfureed ee magaalada ku soo dhaweeyey dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada. musharax ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu soo gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaas oo uu kula hadlay dadweynihii soo dhaweeyey. qaar ka mid a nabadoonnada oo hadallo ka jeediyey munaasabadda soo dhaweynta ayaa musharaxa ku ammaanay inuu yahay shaqsi u qalma hogaaminta Puntland. waxaan kusoo dhaweyneynaa soo dhawo musharax Maxamed Cismaan Cali Maad, aniga ay kusoo dhawo Garowe kusoo dhawo. Maxamed wax badan intaba waa horumaray, aqoon badan baan u leeyahay. waxa weeye nin himilooyinka ummaddu qabto haddii Ilaahay u garto inuu qabto, nin ay ka helayaan inuu yahay baan aaminsanahay. annagu haddaanu gobolka mudugnahay waa soo taageeray, waxaanu meelo iyo dhinacyo badan markaanu ka egnay waxaanu idiin wadnaa reer Garowow. musharaxaan islahayn waa musharax mudan in xilka aynu iyo hogaaminta Puntland loo dhiibo. musharaxa ayaa u ballanqaaday shacabka Puntland inuu wax badan ka qaban doono Puntland haddii loo doorto, isagoo si adagna uga hadlay xoreynta gobolka Sool. waxaanu taagnahay sida raggii hore u sheegeen xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee la qabanayo doorashadiisa 8-da bisha 1aad 2019 haddii aan laydmo. ujeeddadan xilka isugu taagay waxa weeye inaan idiin shaqeeyo oo aan noqdo shaqaalihiinna anigu idinkaan idiin shaqaynayaa, idinku ima shaqaynaysaan haddii lahaydmo. waxaan ku shaqaynayaa sharciga islaamka iyo kan noo degsan oo ah dastuurka dalka oo aan iskhilaafsanayn. waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland markaan leeyahay degaano badan iyo dad shacab iyo dhul reer Puntland ah oo 12 sano ka maqan gacanteena jira.
إن كلام قريب قلنا فرحان أنا وكله إن لما تهب درس هذا عيدا ومتى يخرو إن إنه أراك تدور ضي شعور تدور ضري إنه مركي دور شوين كله قليه مدد رأي وحى هايسته حكم أي رالك أي روحك هايسته أنا جو كدو ليه دستور قدلك هذه لا يحل كان يقول ليه وحى كش غير يا سعرين تزودي ما مغر سياسة عدبة يوك ليهين وسومال لاندي مركي لغا ريو مدحويني يقول ريو عيال انتي كدن بيسي وحاد موداني والباينو ليهي انتان قدر صدها هلاي لاركو ريالا سوق صور دقاقي لاسعانو يم سيرايا صور دقاقي قنبرو يم موسى بيحنا لوا بلو سكون شوقين بوحي يمين تكرر هدان دات كاسي شوكسن وحينو كويماني اميشان شوقنو وانا مسؤولي دان نغانا سارانين وشوكسن هدي الهايتمو مدونا ديجي سومالي دانو داتو لكن قردرد وحلق هذا الكرام باهن قدوميها محكمة سراء الصومالية باشا يوسف أحمد أيامان تحرق كجرى يدو أهبين لغو سمية محكمة قبل كبنادر عبد عزيز أوكا يا وركن كسودري مقدشو قدوميها محكمة سراء دلك الصومالية قريقان باشا يوسف أحمد أيا قرصور ياشا قدومياشا محكمة ها إيهرارك كالدوان اي قرصوركا كدل بضي إن أمد الصوماليات اي كساران لباتة عدالة دردة إسلامر كان يقو أديغان سي عدالة ده أكدب مركي أوبات حرقة كجراي دو أهبين لغو سميي لسمها إي حفيسي ده حرونتا محكمة ده قبل كبنادر محكمة الصومالية اللوها يليك إيو عدالة ده يموصو دونان إسا أي مكرسورياش إيه كارياش إيه كارسياش إيه كتوبياش أمهي إيه نجي هلان أديغ عدالة ده أو هفل وان إيه لحي من السمين ميسو حتي نهولا قرق بلد سمينو لكن هوستو دا عدالة تنه وغرقه وعلا واحد عنده قرق له سمين سامجي مكا واحد الله ينقر هوا حفيسي دا قرق بلد إنه واحد قرق بلد كصوبه dismaha iyo dib u habaynta lagu sameeyay xarunta maxkamada gobolka Banaadir waxa ka warbixiyay dadaalka lagu bixiyay isla markaana sheegay in lacag iska aruuriyeen shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamada gudoomiyaha maxkamada Racfaanka gobolka Banaadir Abshir Umar Abdullahi waxaan waxay ku yimideen ma ahan hay'ad aan barinay ma ahan shakhsiyaad aan barinay ma ahan dadaal ay bixiyeen shaqaalaha baxda garsoorka haddii aan lahayn maxkamada caadiga iyo maxkamada ciidamada oo military-ga haddii aan lahayn contribution liiska aruuriyay oo shaqaalaha guud ahaan kuwa ugu yar ee $10 dhiibeen waxay dhashay marka juhdigaas ka timid in waxaan quruxda badan ay meesha ka soo baxaan xariiraliyaha guud ee qaranka Dr. Ahmed Cali Daahir ayaa u mahadceliyay shaqaalaha ee garsoorayaasha ku fikiray in ay dib u habeyn ku sameeyaan dhismaha maxkamada gobolka Banaadir mandarka ay leedahay waan aragnaa runtii aad iyo aad ugu mahadsanid cidii ka shaqaysay oo runtii hawsha isku qaantay adduunkan waa isxilqaankaas wax kale kama soo harto yacni qofka mas-uulka inuu dareemo meeshaan uma qalantid meeshaan garsoorka soomaaliyeed inuu dacwad ku qaado uma qalanto inuu qofku baxo xafiiskan xafiisku garsoore soomaaliyeed fariisan karo ma ah taa inuu dareemo ma عبدالعزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مقالة مقدشو قدومية هي أدى شغالها سومالي لأن شرمارك جيلا يهدها فري امتحان اللوغو ترتم أيو أبوصة شغو أو كبنان هي أدها قبل كتوغدر حبيب عقا حسن أيو وركن كسو دري برعو waxaan ta si rasmi ah imtixaan ugu fariistay in ka badan 300 oo aqoonyahan oo kamid ah gobolka Togdheer kuwaas oo u tartamaya kontan kaalmo shaqo oo ay horey u hayeysiisay hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Sharmaarka Geelle oo iba furay imtixaankan ayaa dadkii imtixaanka galay hortooda ku dhaariyay macallimiinta qaaday imtixaankaasi isagoo gudoomiye Hussein ay qaadan doonaan kontan qof ee ugu sareeya imtixaanka kuwaas oo ay ku jiraan 15 kamid ah haweenka oo koto lagu aan kanaynu sidno saddex nooc u kala baxaya
ay ku tartamayaan aqoonyahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer kala hufid iyo dib u eegid iyo diyaarinta intii shuruudaha buuxisay markaan eegnay waxaa saakay imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 100 qof ee ugu sareeya insha Allah inta guuleysata waxay ka hawlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dawladeed u baahan inay ka shaqeeyaan imtixaamada aanu soo dhaadhicinay ama maamuldaadajinta socotay maaha uu shaqaaluhu kaliya la soo dhaadhicinaya shaqadii dawladda soo dhaadhacaysa waxa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dawladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimada ama meel kale ugu doonan saadirtid kuntuka qoyaan ee maanta soo baxa waxa lagu kala xiri doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo sidoo kale macallimiinta kormeerkoogii baa socda iyo caafimaadka kormeerkiisu iyo hay'adii kala duwanaa ee hawsha ku shaqalaha baa iyaguna gacanta ku haya ina caafimaadka iyo waxbarashada soo saaraan imtixaamada kale maamulka iyo sharciga iyo maaliyadda nimkayn wadna dadka guuleysta waxay ka shaqeyn doonaan dhowr iyo 40 institution ee dawladdu leedahay wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan waxaan idin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan in imtixaamadu soo dhaadhacaan oo gobolkaaga kugu yimaadaan oo guriga agteeda ay soo gaadhaani waa runtii dadaal weyn oo aynu doonayna dawladnimadu inay saas oo kale u soo daadegto khayraadkeega deeqahayga iyo shaqaalinteeduba inay saas oo kale u soo dhaadhacdo inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan inta guuleysanaysa qalinka iyo dadaalka kasoo waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka hore qoraya cidda guuleysata inaguna dadaalkii asbaabtii baan la yimaanayna waxaan inta qof bil aadana ku dadaalo ku dadaalaynaa dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan nidaam aad ku kala baxdaan intii qalinkoogu soo saaray noqoto inta ugu sareysa annagoo ku kalsoon macallimiinta aan wadanno oo runtii aanan islahayn dadka way kala garanayaan mar waxay ka kala leeyihiin haddana dana gaara haddana waxaan ku ilaalinaa in imtixaankaasi noqdo mid iyaga dhexdooda ku kala baxa annagoo waraaqaha eegayna oo nidaamka eegayna oo kormeerka ilaalinayna haddana maadaama dad muslimnahay waxaan qalbiga qofka ku sii adkaynaa in hortiina Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hortiisa aanu macallimiinta iyo annaguba ugu dhaarnayna idinku intii nagu sareysa inay soo bixi doonto 30% dadka guuleysanaya waxay noqon doonaan hablo 70% waxay noqon doonaan wiilasha taasoo la macnaa 35% wiil iyo 15 gabdhood waxaan ku dadaali doonaa inaan degdeg u saxno natiijaduna hore u soo baxdo si inta hawsha ku guuleysatay ay hore ugu soo guuleysteen oo hay'adihii kala duwanaa ay ku xidhnaayeen aynu u gaadhsiino waxaan codsanayaa Ilaahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaantiin aynu cadaalad taxanka ku qaadayno waxay igu wallaahiye waxay igu billaahiye waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaan inaan u eegin Xabiib Ciga Xasan telefishanka Universal magaalada Burco wabdu hoggaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo waxaan halkaasi u tageen inay wada hadallo la yeeshaan maamul goboleedka Jubbaland si loo xalliyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaasi Jubbaland Mas'uud Cabdullaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo markii labaad oo xubno ka socda aqalka sare ee dalka ay soo gaareen magaalada Kismaayo kuwaas oo u socda in ay dhameeyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland maanta wafdigan Kismaayo soo gaaray waxaa hoggaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuuna u yimaaday magaalada Kismaayo in wadahadallo uu la yeesho dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana uu la kulmo madaxda dowlad goboleedka si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo garoonka uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam shacab aad u fara badan iyo xubno ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loogu sameeyay magaalada Kismaayo wuxuuna sheegay in uu yimaaday magaalada Kismaayo sidii dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar isla markaana loo dhameyn lahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka wuxuuna sheegay in kulamo uu la qaadan doono intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ma aan iman inta laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay waana waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanahay annagu waa idiin nimid waxaanu idiin ku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idin ku nimid inaanu idinka helo fikirkiina dhabta aan ogaano arrintaanu idin ku nimid taas weeye waa isweydiinaynaa laakiin ogaada waxaynu u baahan nahay
waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yaani qof kasta oo mas-uul yahayna inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wada hadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta intaasaan odhanayaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatiga waftigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wax walba ay hagaagi doonaan, xaaladda dalku ku jirana in ay muhiim tahay in hadda laga saaro. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo tuuro, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meesha maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30 sano ee dhibaatadu ay dhacaysay, waxay garan kartaa xaaladda la soo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan karo qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed waxay kulligeen inay wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradku maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladdiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladda sidii hore loogu sii wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Imaatikiisa wuxuu noo yahay farxad. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaan wixii fariimaha iyo wixii hadalana aan dib ka wada hadli doono mar labaad iyo mar saddex. Soo dhawaado Mascuud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu daweyn doono haweenka qaba cudurka isku furanka. Mar kale Sakariya Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho. shacabka iyo ganacsatada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay isku kaashadaan dhismaha xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu caawiyo dumarka uu ku dhaca cudurka isku furanka, kaasi oo dhibaato badan ay kala kulmaan xilliga foosha. Degmada Dayniile waxaa aad ugu yar goobaha caafimaadka ee dabooli kara baahida bulshada ee u qabto adeeg caafimaad oo dhammaystiran. gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa subaxnimadii hore ee maanta dhagax dhigay. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada deegaankan u dhalatay oo hadda aan dowladna aysan bixinin, cid kalena aysan bixinin, hay-adna aysan bixinin, oo dadka shacabka ahay oo dadkan ka dhashay ay maantay ku tabarucaan in looga dhiso xarun oo haweenka oo fiisla center la yiraahdo oo u weyn, aada u weyn, ay ku nasan doonaan insha allahu haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo cid gooni iyo aysan ahayn oo ay tahay wax ka dhexeeya Soomaali ka dhexeeya, cid kasta oo haweenka Soomaaliyeed ahne loo gargaari doono haddii ilaahay idmo. Marka waa mahadsan yihiin inta ka soo shaqaysay iyo inta hadda gacanta ku haysa. Dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahida ay u qabaan in la helo xarun noocan oo kale. ganacsatada maaragtay oo deegaankuna ay tabarruceen inay u dhisaan ummadda Soomaaliyeed meel ay si toosa uga helaan hadiyo jeer maaragtay mashruuca isku furanka ee halakeeyey gabdhaheena Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah guddiga boorka isbitaalka Dayniile, gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar. gudoomiyaha degmada ayaa booqasho ku sameeyey wadooyinka muhiimka ee waqtigan dib u dhiska lagu sameeyey, waxaana socota olole nadaafadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicda degmada ay lahayd. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. gudoomiyaha hay-adaha dekadaha iyo goobaha ka cagangacashuura ee dalka Jabuuti ayaa wuxuu ka warbixiyey casriyeynta marsooyinka dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan mar kale ka soo diray Jabuuti. maamulka sare ee dekedaha Jabuuti ee qaybaha ka agan canshuuraadka ee dalka ayaa soo bandhigay waxyaha kala duwan ee hoos yimaada maamulka marsooyinka Jabuuti, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 20 shirkadood.
gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka agan shuraadka ee dalka Abubakar Cumar Hadi ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee fuliyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo waqtiga haadirkan ay soo kordheen dekedo cusub oo laga furay Djibouti markaas waxa weeyaan de dadka baa mushirka umbanana ku adeegna waxay dhufsaraan waxay soo la soo dayaan markaas aad diraadeed yaa markasta waa haweeyaan waxa haboon inaan la joogno baa mushirka wasgarab tagno oo aan u dhisno adeegyo u baahnaayeen infrastructure ku baahnaayeen loo dhiso wax badan baan nooga qabsoonay diwaad arkayseen u joogsan xafladii oo dhan oo madaxweynuhu ma taqaanaa oo qodob kaga jiray shirkadaha waaweyn oo dhan free zone ka handay noqoto free zone ka oo dhan safraya porka tijora porka gubet porka dmp ga dooral ku yala shirkada badan waxa jira tan shidaalka siisa maraakiibta ku siisa badda ku siisa markabkii resi bankering ya kamida waxa kamida systemkan kale oo imika cusub on keenay oo port community systemka oo isku wal xiraya en poorarkii iyo en dadkii en baan shirkaha marka tan waxa dhal DPCS barada Djibouti Port Community System degan oo jamhuuriyadda Djibouti ay soo xojisay xiriirka kala duwan ee la leedahay wadamada caalamka gaar ahaan iskaashiga xagga dhaqaalaha ayaa dekedaha Djibouti waxay door weyn ka ciyaaraan adeeg ay fudiyaan dekedaha ku yaala qaar ka mid ah wadamada Afrika waa kan markale gudoomiyaha maamulka marsooyinka ee dalka mudane Abubakar Cumar Hadi oo arintaas ka hadlay cid kasta waan u adeegaynaa oo adeegyaga u baahan laakiin cid qulaha toon isku xireyna waynaan ballarina weeyaan en hawsheeda oo transshipmentka yaan culayska saarnay mika waxaan u adeegnaa dalal qororkoodi iska leeyo maraakiibti weyn baa gali kareen Djibouti ku dhaadhicinayaan markaana waxa si qaadaya maraakiib yar oo feeder la yiraahdo oo 3000 container qaada ayaa dib loogu sii tabinaya wadanada badaca soo dhan waan u shaqeynaa iyo wadanada bariga Afrika ila Kenya ila Tanzania ila South Africa containerada qayb halkan baa la dhigaa shirkadaha badan ka soo qayb qaatay carwada Djibouti waxa kale oo kamida Ritzy Bunkerik oo iyadu ah shirkad qaybisa sidaalka gaar ahaan u geysa maraakiibta badda Cabdi Ismaaciil ee agaasimaha guud ee Ritzy Bunkerik markaa waxaan jecelnahay balna Universal TV iyo umada Soomaaliyeed iyo umada caalamka u bandhigtid Ritzy Bunkerik maxay qabataa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Ritzy Bunkerik waxa kamid tahay shirkadaha ku hoos jira shirkadda weyn ee raho Great Horn Investment ee Djibouti leedahay oo ay isku goosi madan inta social code aragteen ee maanta tumani ku dhaw oo adeega shaporka marka anagu waxaan ku taqasunahay adeega aan adeegnaa oo wax qabana waxa weeyii waxaan siinaa Alam Salaam Maxamed fuelka en maraakiibta Djibouti madda ee baruka Djibouti soo xidha iyo maraakiibta badacas marta ee noosoo dhowaatanaga babilmadan ku marta marka anaga shaqeyd waxa weeyii sidii maraakiibta Djibouti min lahayd looga qaybgelin lahaa adeegyo loo siin lahaa waxaanu siinaa fuelka ilaa imika waxyaabaha ugu weyn ee qabateen maxaa kamida wadashaqadu waxay bilaabatay oo nu dhisnay 2015 from scratch baa laga bilaabay ma jirin adeegan oo hore markii hore inkastoo Djibouti taariikh ahaan ay meel fiican kaga taalay taariikhda caalamiga ee maraakiibta ama badaha adduunyada oo lixdanadii iyo toddobaatanadii dad eegtaan Djibouti waxay ahayd moogtay meesha ugu ballaaran ee laga siiyo maraakiibta shidaal barigana waxay ahayd dhuxushan laga siin jiray Djibouti dhuxusha dhigi jiray waan la siin jiray maanta tiibaan higsanayna insha allahu tacala inaan dib soo celino